السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت هالك واحد نسكن بيد إنا نبرونه هاوشي وحقوق بشرة ضد كي تبعلوبي أو بلوا أو صعد أنت إلى أنت أنو كذا ما استرينه وحيله دبكينو جيستي هذا اسمه هاي يا هذا هرمرت هاي يا دلك أوطان برالشتي ونسيت دبكاسي وحيلان كقبل المستقبل أو بلوا أيه ما تنصيبها إلا إنه هلا كبلونه تلامذي أهريسي أن مسيرك استوت في هذا وحلاقة برتا عشر تدك واحد هذا هرمرك وحكي مع دعوة نبعتوه يكادو كي يبعتون بكل ما بدي كروت مع دس الله على له أيه لقى بحصار وهذا ما صار صعود وحلو امتحان طب كذا كعشر قواعد وامتحان هذا لأنه قوم امتحان يكمل ها إلهي وقوم ما هذا غير نادد نجاوره من وحلو مرة نفت بريات بيا وغارس تدا دعوة ولسنا عيدنا كمان قارن وحي دعوة أنا وينوذ بكسر وش الله حنتي وين قالوا تي حنتي ذا قف كوحي كبحي إلههم بأسع الكره أو عود كره مركب واحد عان ضدك وحي إنه وح قل ما تكون كوك هي إلا حول الجوي حول الجوي ترى وح الله يا تقدر أعرف حلوة غبتها وحلاقي وقف كوقول عق بدن العق تو بدن كاب حدا إنا ملايين تاعي أيضا العق تو نع الكرين نسك إذا جار كرين لكن كان ملايين كاب حدا وحكاري بدن أنت لسه ديوا قليه قف كي هو يرى إشاعتي العق وحيو هايستي وحر نقضي قف كي هايستا صدحية تضواتن دولار ومريكا العقريت كايا كان ملايين تبدن كاب حدا وح عقليته نسينيسا كان حولها له وحبا وحرده وصين ولا كرياه كان صدحية تضواتن كاب حين يوح على ميتكي إدب كشدين هرتين حلقوين تلقى بلعب اللوغر مدو ساسي قد دو كسو ديوا قريس سيقول لي نوشك تي وهرنا عليه سكنه وحي كلا صباح النوم إذا حقه ذا وهرية ما كلا حقي شيء خوش القوالي يا مانتر وين تي عيد جورس الشيخ تي ها واتي أمرك هذا ما هو حنا كلا عنا إيه المحيي له كل كهرب قف ولا يسقون الله يا أو يحكي لك الدورين أو در إلهي قف قاير بتك جرمنا يا وإنه كاو جلاوحي وقام كرايو دعاء وير قف طال كرايا قدر قف قذك بحكرا مركاو حوي قف قاسمر تأين وسوي سحقاو طلبات قف نكريجي يكو حكري هذا وش ما قام كرتو خسارة عن عي يمسان كرها وحن وحكو قام كرا يلا أوس ومال نهار أرسكتون أو نوع أنت أقول قلنا الحوجين ينقاله إني مسكح ذي المال وذا مرينه سأل وقصوك وأنا اللي بعطله عدي كل قاين وسوق البتانة وألم هدي ويا محمد واحد ترى هذا أرنتها من كلامه قال قشة طلوا ويركيا مركب عالم كان نوع مريا وكوين يركيا ينسوق البتانة أنا جانا سعرت واحد نكت حذرين الله وخلد إن قفوا يسوق رسو حق قبنين وقفنا طبعاً كنا سؤالنا كتاجرين إنه إذا هذا المركب هذا تذكر محل وقفته وهي أتكون على ينسى تذكر محل وقفته هذا محل قبته أنت قبته إنه موقف لا كدرية هرتك بره ومحل قبته عنه لبا ورق عنده بين أو شيطان كل شيء جينا وما ده هذي حقلين ولا لها ولا يري أو أه حق فتقرأه وبدرنا أنوسك يرينه وهل هبصوا قف كان يبعث هيسان هو يذا هيستي وحير وكما ير مارتين أفر بغلو كنا سومان لانا عروت يكون قطنطاي لك تيادو حكسر عبو قليا وقف عادي في هيسان مركا قف كإسلامه تدك التشويش ينحل عقلها دار دي حكترين واحترك اللفتي سوائر ودمره مركا إنو نريك كأتاتر سن يكا وقو فراها مرالي يقف ورب مال أنا سو تجنو أو إحنا مال أو ضمرنو أو ضد كسيحك صورانو وحقوق عبنو قف كجرب مرايا وحيروس عد قارس ينايا وخلو
halkan dadkii aanu ku toobaynay inay adduunka Soomaaliland ugu lacag badan halkan soo fariisto hebel ah wixii ay bixinayeen oo la xukumeen ah kama aragay hayo yiraahdo way dhigeen qofka ama dibadda qurbaha ka soo uriyo ama dhalinyarada halkan iska abaabuliyo wuu wanaagsan yahay inay dadku wax iska uriyaan oo gurmadaan laakiin haddaynaan meel wada marinin waxa inagu dhacaya iskhilaaf badan waayo markaynu maanta in liiskaa guuda ururiyey ee laleeyahay dadkii haystay intaa aynu siino haddii marka qofkii intaa la siiyey lacag isku siwan labada hablood sag fadhiy la siiyey oo gabar yar berita timaado ama meerka yimid anaguna waxaan ahay hebel oo intaasaanu ku siinaynaa ilaan dadka isagu ma wada yaqaana in yar buu yaqaanaay marka waxaan ku talinayaa qofka dadaalo wax bixinayo waxaad bixinayso guddiyada ku soosho maxaanu labada guddi u samayn mid waxaanu waa dowladda waayo dowladdu waa organized waa nidaamsan tahay waa is-amraysaa wixiida warkaa waa la helayaa dowladuna dowladaha la mucaamila marka waxa weeye haddii waa waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeena guddida ganacsatada oo intay lacagta lahayd guddoomiye ka tahay haddaad shil hayso iyo haddaad boqol hayso iyaga u dhiib labadan account waa isku mid lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran miisaaniyadda la mid tahay qof ma laha qof maamulu maayo waa wixii qaranka loo isu geeyey waa la xisaabinaya hantay dhowr waa xisaabin xisaabiya guud baa xisaabin auditkaa xisaabin publicaa loo soo bandhigi shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya markaa taa ku soo dar aduu gaaro cid waxba siinin fadqaladi ugu abuureysa qofka gaar wuxuu ururiyo labada accountka dhaafta cidda aaminay garan maayo waa nin fadqalina doonaya marka idin kale waxaan iska codsanayaa dadkii waxa gaadhayno qofka gaar ahaan kuugu imanaya ilan dadkeena waxbaada qaybsanaysa haddii gaar wax lagu siiye halka dhexe aynu ka wada wadaagana xerada inagu soo wadasho tetana sisana loo qaybsano inaan bilaa inagu abuurna intaa waxaan ku darayaa cadowga Soomaaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaato inagu soo dhex tuuraya waxbuuna kala farfarayaa ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Soomaaliland xubaheeda doonaya waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn waa in nin aan doonayn in arsimasa wax lagu qabto maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka eleysan ka maqanay qof kastoo islaaxa waa lagu dulbiyo lagu baran maray intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waa heeru yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado wixiisa uu helaya waa qof kastoo waa xee wax ka gaarayn baa leeyahy qofka laga booday waa la qaldami karaa waana wagaan karin hadday jirta taasi wado cad soo mar laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay taasi waa iga waaro ninkii taakulka cara cadowgeyna buu shaqaynaya qurbajooga oo aada u dadaalayna waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya waa nasiib daro qurbajoogu markay dibadda joogaan inay murmaan dadkii waa ahayn baa wax loo ururayaa wado cad baa loo sameeyey hareeraha laga joogaa ka jooga laakiin si midaysan waxuu soo ururiyay yaynaan cadowgeena maqnay bina aadmigeena tixgeliyo maanta eena soo tacsiyadeeyey ee noo barordiiqay waa dhowr iyo afartan dowladood waxay ku timid midnimadeena qarannimaynu arkaan dad kale laynu arkaan ninka wax kale farfaraya gooli wuxuu geynaya ambada caada filahi reeba bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubta anagaa u badan oo midiyaa soo geliya ma wax lagu hadlaaba war Soomaaliland baa gubatay maxaad ka kala faraysaa qaar baa le lacagta cidda bixisay anagaa u badan oo jaamaca urfaa waa maxay waxaas waa qarandubis ma caqli baa ma wax dhegaystaa ma miirqaba waxaas waanay ka baxan midya dowladdu waa wada shaqaynaysaa waa laaqura way kala sarraysaa dowladdu amarkeedu wuu kala fulaa suuqa waa aheen iyo ka magaalada Lascaanood iyo ka Ceergaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Bowrame iyo ka Hargeysa aragtiba lagu wada eegaya wixii dhacay seen uga tabaashadeena qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kale dhanna lamid dowraya kaa waa heer dhisan baa dib loo eegaya waayo waa cashar marka laga heshiyo sidaas iyo saasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa cid waliba hawsha intaneeday fulinaysaa dowladda hoose mas-uuliyadeeda fulinaysaa taargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa tabarbare iyadaa fulinaysaa iyaa ku kormeeraya wasaaradaha ku shaqale marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa dowladdu isma khilaaf karaan meel khilaaf ka dhacay imika oo laysku qabsaday ma jira suuqa laga abuuray dowladda hoose ayaa la baroojinaya
dawladda hoose waa waa meel hoose qaranka talaaya dawladda hoose taa qaar ku sii qaadanaya intaa waxaan ka hadlayaa dadweynaha si aynu ku wanaagsanayn wax noogu ururayaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa sabirka aad keenteen dadka wax ku dhaceen miidiyaha dadkii ka hadlayay aad iyo aad bay dadkii xooluhu ka baxeen ee meeshka gubtay oo weliba haweeno badnaa iimaan qab alla aamin mid waliba waxa kasaqaata alxamdulilah nin wala xool ka gubteen ka malaa'igtu ka gubtay alxamdulilah ilaahay baa keenay walaal heli kara xool laakiin dad aan waxba ka guban oo aad sidaada bilaaba miir qaban baa fadqala abuura hadda jeero waxaan wax kadiidaya taana waynu joojino oo dhinac ka wada noqonno guddidiyadu aad bay u mahadsan yihiin xil badan ba iska saareen guddida waa aheen hawsha soo qabatay ilaahay ka tisaa siiyo wixii cabashaana wada sixi una adkaysta uusan rabo dadkiini go-aankii aynu soo qaadanay wuxuu ahaa dadka wixii shan kun ka yar wuxuuda dhanaan celmi wixii ka yar boqol shanta boqol aan wasiino todoba saddex iyo tobaatan kun tii ay ka gubteen shan boqol aan la siiyo waayo waa lacag babliga oo ummaddu soo ururisay oo loogu talagalay marka waxaa waajiba horta kuwa liita inuu ka daryeelo wasiinu ka daba celin doonaa taasaynu fulaynaa maanta maanta lacagta la siinayaa ee baxaysa waxa weeye hal milyan sideed boqol labiyo toddobaatan kun iyo shan boqol iyo koob iyo toban dollar aad iyo aad baa mahadsantahay idinka iyo kooxdiinii o dhamaba kuwa maqanina